Mas-uuliyiinta hay'adda bisha cas ee Turkiga ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa maanta gaadiid noocyadiisa kala duwan waxay ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir. Wareejinta gawaaridaasi lagu wareejinayay maamulka gobolka waxaa goobjoog ah ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka oo maanta Muqdisho soo gaaray. Goobta gawaaridan lagu wareejinayay dawladda Soomaaliya waxaa ku sugnaa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dawladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ee mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dawladda oo goobjoog ka ahaa. Ugu horeen waxa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka waddanka Turkiga waxa uu sheegay ujeedka Muqdisho u yimid inay tahay kadib markii uu ku amray madaxweynaha waddanka Turkiga in uu gaaro magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka waddanka Turkiga isla markaana gawaaridan uu ku wareejiyo maamulka gobolka Banaadir wuxuuna sheegay in wada shaqeyn ay ka dhaxayso dawladda Soomaaliya iyo Turkiga. Tamamen düzene sokacak bir devir teslim törenini gerçekleştiriyor tercüme. Aynı maanta waxaan meeshan u imaanay aniga iyo madax badan oo saaxiibada ka Istanbul dadka socda waxa kale oo kamid ah bisha cas ee Turkiga madaxa bisha cas ee Turkiga madaxa tika iyo sidoo kale madaxa hay'adda gargaarka degdegga inta maanta booqashadeena waxay ka timid amar noogu yimid dhanka madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan sidoo kale ra'iisul wasaaraha Turkiga Bin Ali oo ahaa in Soomaaliya baan ugu soo jeedino. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka waddanka Soomaaliya oo ugu mahadceliyay wada shaqeynta kala dhaxaysa dawladda waddanka Turkiga isla markaana waxa uu tilmaamay in tani ay sii xoojinayso xiriirka kala dhaxeeya dawladda Turkiga iyo dawladda waddanka Soomaaliya. Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed taariikhda ayaa ka dhaxaysa oo ah ilaa boqortooyadii Cismaaniyiinta. Xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ah waa mid ay dadka Soomaalidu xasuusan yihiin, waa mid lama ilaawaan ah, waa mid taariikh qoto dheer ku qotoma. Taas kasoo marka laga bilaabo boqortooyadii Cismaaniyiinta iyo xiriirkii ka dhexeeyay dadka Soomaalida iyo Turkiga, waxaan dadka Soomaaliyeed ilaabi doonin gurmadkii madaxweynaha Turkiga ee hadda uu u fidiyey 2011 markii abaaruhu ay dhulkeenna ku dhufteen. Dadka Soomaaliyeed aad bay taa u xasuusan yihiin. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ugu mahadceliyay taageerada dawladda Turkiga u hayso dawladda waddanka Soomaaliya isla markaana waxa uu ka dalbaday inay ka qayb qaataan Turkiga sidii dhismooyin ay ugu sameyn lahaayeen wadooyinka kale ee burbursan ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. 27-ka bisha 3-aad ee hadda aan ku jirno ayaa waxaan kala saxiixanay ninka ugu sareeya bisha cas iyo anaga aan kala saxiixanay wareejinta qalabka nagula wareejinayo. Laakiin maanta ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ayaa si rasmi ah noogu wareejinayo. Waa mas-uuliyad culus oo u baahan lafdarkeeda gudasho qalabka nagula wareejinayo. Gaadiidkan aad u jeedaan waxaa loogu deeqay maamulka gobolka Banaadir inay ku howlgalaan isla markaana ay ku soo celiyaan bilicdii ay lahayn jirtay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxaana ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka waddanka Turkiga oo maanta Muqdisho soo gaaray. Ibrahim Maxamed Cabdi waa Bari Television Somali News Muqdisho.